سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وعن اوانكس داود يا بضبضاد ورركنا كم غلدون تان وحاكم ذا مدى رمضا يا كل واغذين قدهان باهوفك قاتل اسكن الدفاع ايان ورك حقنا كيمن يا قوميدا حمارة قدهان بلو ورقتي قبلك ولقا دلي يرد الدقانك أرمضا يا قدهان بحبك قاتي يا غوصي تلانتالي صعو بيريا حريا إذا مدى جمهدا حرين تشعبك أرميا يضو كمانا كن أو دلي يرى ارتبر لغو صحر قدهان قبلك أرميا دقال كودا حيا دلدا إيتوبيا يا جامحادا ولا لفيا إركا سكوسي شرريا مركي قودا حان بدل يرد ورمض غبكا قاتسين أما إسكا حادريان حرياها جامحادا يقو هالكاسي تببرا ملتري لوغا فريو سيدقال كا لغو سوقا دي باليير قبل كا أرميا إيسورا قادين منشياد كا حماردا وقدالي كتاقن تاي باليير دلدا إيسوبيا سلس كذا الدفاع يقومي دور مدى اسكتشي دير يسمي سيايا لغو قرى دين الجميع هام بدل يردو اي كبيران جمه دو وللفاء سيدو كلا كعدون كادل يرد أرميا يا إركا اسكوسي شرر يدو قودة هام با قبل كا أرميا لغا درم يا داقنا قاقيا دا مدهارا دياشا كعدون ودياشا إركا اسكوسي شرر يا يدو قودة هام با قبل دا أرميا دا اي كا عرتير كعدون كا لغو مغا در اسكا حرين تا أحمار دا دقال كا يا إركا اسكوسي شرر يدو قبل كا واللغا قودة هام با ايكا دعيان دقال دي يا بيرو قوسلا ويمكن كل سواد اكثر ايان حقوق رمضان اسك الدفاع يا دولانك احمارنا يا عيد مدى احمارنا نعيد ذكر دوانا واستعمال يا وليه وقدم بي كمان انكون ريدا يا بركة عيسى كمان انكرنا ويد من ايان ايضو قبل كاسي قضون كابدو قوسلا ووجايو نبدن قومي دودو على بدن قومي دودو وطرد بدن دلوين هاي توبيا يا هنجبادي ابدو اسلاها ودا سمرنا يا ايضا يقولبا قولنا كرهو هنجبادي سايني قبساني دونتو اما قبيا هنبا ايسا حدا دافيني دونتو سيدو كره حقا قاتي بلا فيا ورسي دابرا يا كمانان دقال يا ناو جينا يا فرما هوري عيدا مدى دالك يا نتريا دقال كا حقنا مدو البلارسي قاعد كو بلان كوضانا يدو لارك يا عيدا مدى تي بلا فاسي وين وسي وقل قليا ودوين كوا وين وان ببحا دنكا قلبات كا تكراي كونفورتا يدقا نادو ترابدنا iyada ay xogagaati barafay waxaad ku maraynay ciidamada dalka Eritrea awood military kaga saari doonaan gobolka Tigray ciidamada Eritrea ay wadaan duulaankii amid ugu cusla ay ku doorayaan gudahaan baynay ku qabsadaan gobolka Tigray iyada dagaalka u dhaxaya TPLF iyo Eritrea oo saacadihii la soo dhaafay aad u sii xogaysay deegaanka aad u balaaran oo gobolka Tigray ahna laga maqlayo hubka aad ka u ay suad ekstrayaan dagaal yahanada TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo difaacyada culus deegaanada balaaran ka xidhay sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa guri aamid ugu cusla ka gaaray dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada balaaran ka wareega argagixisada iyadoo kiyami ugu cusla uu soo wajahay xogaga argagixisada talyaal sarsaro ka tirsan xogaga argagixisada ayaa gacanta u galay ciidamada dawladda Soomaaliya ee saraakiir hor la ay ku biireen furmaha hore ee dagaalka iyo dhiirigelinta ciidamada dawladda Soomaaliya ee u isaga gudahan ba Soomaaliya sidii looga xulayn lahaa xogaga argagixisada Soomaaliyana ay noqon lahayd meelka caagan argagixisada iyadoo abaabulka lagu doonayo argagixisada in Soomaaliya lagaga saaro uu ka soconayo deegaanada tirada badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya
قدو بداسي قدو بكالو فاح فاحسن ايان وركينا كوي غينا تاريخو حيكو بيغان تاي سدح يوتوبان كبيش اللب يوتوبنا ده لبدا كل باتن يا لبدا حدين وقودة قلو وراركين يو فاحسن قد يدا ورمضا ايا قودة هان بحبك قادتاي ونايستاكتاين ايجابيا هان بايسك حرايسو وحايا ويا داي عدوغا قامرايا كسو دولاي قبالك ارميا iyadoo dhalinyarada deegaanka oromada ay bilaabeen kacdoonadii abid ugu cusla ay kaga soo horjeedaan duulaanka xamarada iyo waxay ugu yeedheen cadawga gadaal ka taagan ay ku wadaan dawladda federaalka Ethiopia sidoo kale dhalinyarada deegaanka oromada ayaa iska xadirinaysa xariyaha ciidamada xoreynta shacabka oromiya ay kula yihiin gobolka oromiya iyadoo dagaalka u dhaxeeya labada qoomiyadood waa oromada iyo xamarada guud ahaan ba si weyn looga dareemay dalweynaha Ethiopia iyadoo dagaal iyo gurmadyada soo kala gaadhaya xogaga ay dagaalada culus ku dhaxmarayaan gobolka Waleega ay si weyn u soo buuxdhaafiyeen furimaha hore dagaalka mudaharaadayaasha ka soconaya gobolada deegaanka oromada ayaa guud ahaanba go'doon galiyay deegaan aad u tiro badan ama gabi ahaanba kala xiray gobolada waaweyn ee deegaanka oromada iyadoo dowladda Ethiopia ay la tacaalaysay sidii ay u xakamayn lahayd kacdoonka deegaanka oromada ama bulshada oromada ay wado iyo dhalinyarada sida talantaaliska ugu biiraysa fariisimaha ay leeyihiin ciidamada xoreynta shacabka oromiya ee OLF ee fariisimada military kula gudaha gobolka oromada iyadoo jamaahada ciidamadeed ay awooddeeda kor u sii laba jibaarmeen sidoo kale jamaahada ayaa weeraro culus ku haysa baa la yiri ciidamada xamarada ee gobolka Waleega ku habsaday iyadoo deegaanadaasi si weyn ay u gaadhayaan deegaanada qalabka sida OLF xogaga TPLF ayaa sii daaburaya ciidamada abid ugu tirada badnaa ay ku doorayaan inay dagaalo xoogan ku qaadaan deegaanada ay sida weyn dhufaysada aadka u ballaaran oo waxidhan ciidamada dalka Eritrea oo garabkeeda ayaa kumanaan maleeshiyada oo lagu soo carbiyay gudaha dalka Eritrea xogaga TPLF ayaa si weyn ugu sii qulqulaya furmaha hore ee dagaalka ama jiidaha hore ee gobolka Tigray oo ay ku eedeeyeen ciidamada Eritrea ay ka wadaan xasoob iyo barakacin iyo isku ballaarin deegaano hor leh oo deegaamayn ka sameynayaan ama ay ku doonayaan guud ahaanba deegaanadaasi in la hoos geeyo dalweynaha Eritrea iyagoo ugu baaqay dowladda Ethiopia inay xal waara u hesho kacdoonka ama dhalinyarada Tigray oo mar kale u istaagtay baa la yiri inay guud ahaanba Eritreanka kula dagaalamaan deegaanadaasi ay ka xorayaan dhulkaasi xogaga Tigray ayaa sheegay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan militariga dalka Eritrea oo garab galaya kumanaan maleeshiyada oo lagu soo kala carbiyay deegaanada xamarada iyo Eritrea iyadoo wali halkaasi ay ku sii qulqulayaan kumanaan dagaalyahanna oo ka tirsan xogaga TPLF qodobreedkeena ugu dambeeya militariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa guuli abid ugu cusla ka gaadhay dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku sii ballaarinayaan dagaalo hor leh iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalka ay kula jiraan argagixisada ayna la sheegeen deegaano hor leh inay kala wareegeen argagixisada iyadoo taliyaha guud ee militariga Soomaaliya General Rowa iyo saraakiil sarsare ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka dhiirigelintan halkaasi ay ka wadaan si ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay u sii labanlaabaan dagaalka lagula jira argagixisada iyo iska xoreynta guud ahaanba xogaga argagixisada iyadoo dalweynaha Soomaaliya laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo militari abid ugu cusla oo ka soconaya dowladda Soomaaliyana ay wado abaabul aad u culus oo guud ahaanba Soomaaliya lagaga dulqaadayo xogaga argagixisada tan iyo kulanti dambe wacan salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.